هيئة مريو كمسيوين كقرن كصومالية ده صدمة يجيج الجماعي ولبا والقلو شامبول وغيس يودي جرغارين كقيب ده دي مدى حمر جيجا بي قبل كابرادر ده اخدو عن اسكجارتا قيبوشل قد سنة راشينكا وانا داد كل دير سياها ين داد دان يرى هانا سو قبن با هيو غار يو ساساتو داد ديگان شو أولاد هانكو بارك عين ميليلك قيب ياي جرغار كم ولبا قبروكا يغا اسماء واحد جرغار كايد صدمة مروى سهراء علي يوسف قويساسكا معاونة دان كفاية دي سيدان يوليبا مهد نغان هيدا الصدمة اي اسماغ واحد قرقارك هيدا الصدمة مروى سهراء علي يوسف يكور بيدي قرقارك داق مدى حمر تشب قوبي حينينا افر بقول سديت ان الشام قويس واسووشي راه دا الدنيرة واغون اان وحبه هيسن وكسو بركعي انفتهادها ايو داقالة دي iya abaaraha intaba kasoo barakacay ayaa maanta waxaan ugu qaybinay degmada xamar jajab maanta ay taariikhdu tahay 18 bisha May 2023 maalmahan dadaalada ay wado oo hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu talagashay dadkeedii in ay ugu kaalmeeyso dalka iyo magaalada gudaheeda iyo banaankaba waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha u degsan hay'adda maareynta masiibooyinka in meel kasta oo ay joogaan dad masaakiin oo barakacyaal ah ay wax ugu qaybiso raashinkan maanta aan qaybinay wuxuu isugu jiraa qaybaha kala duwan ee cunnooyinka nafaqeysan oo ay noogu tamarucday dowladda Imaaraadka oo iyadoo ay maanta ay ka faa'iideysanayaan dad cadad ku leeyahay 485 qoys waxa aan qoysaska maanta ka faa'iideystay aan farayna in ay raashinkan nafaqeysan oo hay'addu ay maanta ugu talagashay oo siisay in ay ka faa'iideystaan guryahooda geystaan suuqyadana aysan ku iibinin oo sidii loogu talagalay hay'addu ay ugu talagashay ay uga faa'iideystaan hay'adda soodna waliba iyo horey sidan haatu gargaaran ka qiibiday degmooyinka Cabdi Axiis Singani hodan waa bari iyo qiib badan oo ka tirsan gobolada wadanka Hanasoona iyo markaasaydi ka faa'iideystaan boqolaal danyare oo gudaha caasimada iyo gobolada wadanka Bakusugan محمد فرنسا مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha